ma kugu dhacday in asxaabtaada ay ku dhahaan whatsappkaada dad fiican kuma haysatid, ama haddii aad tahay saaxiib jecel inuu badsado asxaabta whatsappka si uu ula xiriiro dad fara badan ama ula sheekaysto dad fara badan oo daafaha caalamka kale jooga, waxaan awood kuu siin doonaa si aad ku badsan karto dadkaas asxaabtaada ah ee aad isku baran doontaan. Videogan wuxuu kaa saacidin doonaa inaad ku darsato intii aad jeceshahay 10,000 qof, 2,000, 3,000 ilaa 1,000,000 oo qof. Insha allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu idaangelin doono, inuu in xiisi gelin doono in aad ka heli doontaan. Bal marka hore muuqaalka ila daawo oo ila fiirso oo hee inaad keento mar walba inta qofood oo kuu seef garaysan. Haddaba barnaamijka ugu horeeyo ee wax lagu badsado waxaa loo yaqaanaa Real Number. Real Numbers waa barnaamijkan halkan uga jeedaan. Wuxuu awood kuu siinayaa inuu kuu soo aruuriyo dhammaan lambarada aad doonayso inay ka mid noqdaan asxaabtaada. Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, waa Cimran Imbaar oo idin leh Ramadaan Mubaarak. Dhowr su'aal ayaan ku intiin doonaa, kadibna xalkood ayaan ku sheegi doonaa. Ma kugu dhacday in asxaabtaada ay ku dhahaan whatsappkaada dad fiican kuma haysatid, ama in whatsappkaada hore kasoo guurto oo whatsappka lagu guurto kadibna 10-15 qof ay kasoo raacdo, ama ma tahay saaxiib intaasoo kun oo qof whatsapp ku haysto haddana fuse-kiisa aan daawanin 30-20 qofood? Haddaba muuqaalkan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddii aad tahay saaxiib jecel inuu badsado asxaabta whatsappka si uu ula xiriiro dad fara badan ama ula sheekaysto dad fara badan oo daafaha caalamka kale jooga, waxaan awood kuu siin doonaa si aad ku badsan karto dadkaas asxaabtaada ah ee aad isku baran doontaan ama aad kala faa'iidi doontaan qaabka iyo nooca aad u samaysan doontaan. Videogan ayaan ku xusi doonaa. Videogan wuxuu kaa saacidin doonaa inaad ku darsato intii aad jeceshahay 10,000 qof, 2,000, 3,000 ilaa 1,000,000 oo qof oo daafaha dunida caalamka kale joogaan. Runtii application dad badan baan fici doonaa, laakiin muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay dadka wato telefoonada Android-ka sida Samsung-ka, laakiin dadka iPhone wato waxa waa ayagana barnaamijkan insha allah uu samayn doonaa. Laakiin barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay dadka wata telefoonada Android-ka ee badsan kara asxaabta WhatsApp-ka, hadday noqoto dhanka fuse-ka, hadday noqoto dhanka lambarada. Weliba intii aad doonto qiyaastaada adiga ay isdhahdo maanta, aniga ahaan hadaan Cimraan ahaan, aniga aan rabo inaan samaysto, waxaan samaysan karaa ilaa 1,000,000 oo qof aan ku darsan karo. Runtii application-kan waa inaan fici doonaa, saan rajeynayo. Insha allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu idaangelin doono, inuu in xiisi gelin doono in aad ka heli doontaan. Bal marka hore muuqaalka ila daawo oo ila fiirso oo hee inaad keen muuqaalka aan wada daawano si aad u fahanto qaabka aad u samayn lahayd ama u tixraaci lahayd habkii aan kuu sheegay ee aad ku kordhisan lahayd asxaabtaada WhatsApp-ka, ama dhanka fuse-ka ahaato, ama dhanka flows-ka ahaato, dad aad ku darsanayso, dadkaasoo raacaya. Weliba ha ahaadaan ajnib, maxaa la yahay, ajaanib ama Soomaali, intaa rabto adiga ku darsan kara. Kaliya tax wuxuu ku xusin yahay application-kan inaad adiga furato ood fiiriso un intii aad doonto adiga ku darsan kara, ka yareyn kara, ka badsan kara. Marka waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka heli doontaan. Ina keena muuqaalka soo daawanay. Waheeg, intaan ku tusin farsamada, bal aan ku tusiyo inta qofood ee ku jirta mobiilkayga. Waxaan tagi doonaa contacts-keyga. Intaan oo keliya ayaa ku jirto mobiilkayga. Sida ujeedaan, highlight ayaan saarayaa si aan ogaado tirada igu jirta intay laagta. 101 qofood oo keliya ayaa igu xareysan mobiilkayga, ayaa e-safe garaysan yacni. Haddaba, 101 qofood hawshu way ka badan doontaa sababtoo ah waxaa laga yaabaa WhatsApp-kayga oo keliya inay isticmaasho 10 ama 9 qofood. Hagaag, 101 qofood wax badan ma ah, laakiin waxaa rabaa inaad badsado dadkaani sababtoo ah haddii aad badsato contacts-kaaga waxaad badsan kartaa oo awood u leedahay inaad badsato WhatsApp-kaaga asxaabta kugu jirta, sababtoo ah WhatsApp-ku wuxuu ka soo qaadan doonaa asxaabta mar walba inta qofood uu kuu seef garaysan. Haddaba barnaamijka ugu horeeyo ee wax lagu badsado waxaa loo yaqaanaa Real Number. Real Numbers waa barnaamijkan halkan uga jeedaan. Wuxuu awood kuu siinayaa inuu kuu soo aruuriyo dhammaan lambarada aad doonayso inay ka mid noqdaan asxaabtaada. Waxaa ka heli kartaa Play Store-ka, waxaa ku qoraysaa oo keliya Real Numbers. Bal aan ku dhufano si aan ogaano shaqadiisa. Meesha koowaad waxaa ku qoraysaa waddanka aad joogto, meesha xigtana waa automatic asiga ayaa isgeli doono, waana koodhka. Halkan waxaa geliganaysaa
موبيل نمبر كستا أدونيسو تصالي وحان قلنيا لمبر كيغا وغصارو دونا دمان لمبر كيغا لمبرادو او ايق ايق او لسيتو حال كانو حان قلن دونا دادكا او باهان هاي انو ايسو عروريو تصالي حال كانو حاكو قرن How many contacts do you want to add meeqo contacts ama dad ayaa doonaysa inaad ku darsato hadaba lambarka aad rabto halkan ku qor tusaale aniga waxaan ku qorayaa 20 qof oo kaliya kadibna waxaan dhahayaa add numbers automatic way ugu daray hadii aad rabto tusaale 100 inaad ku darsato 100 taabo kadibna taabo add numbers wuxuu ku dari doonaa 100 qof haatan uu dhameeyay 100 qof waxa ku sii darsan kartaa kun kale kadibna hayaag waxaan u gudbi doonaa application kale baad ee ku sahlaya in asxaab badan aad ku yeelato WhatsApp kaaga ama ay fiirsadaan status kaaga magaciisa waxaa loo yaqaan friend search friend search waxa keli kartaa play store kaaga ku dhufo kaliya kadib markii sida tan ku soo baxdo halkaan ay ku qoranta falaarta hoose dooro kadib waxaa ka doorataa Soomaaliya nasiib sawta Soomaaliya waa ay ku jirtaa halkaan waxa ka raadinaysaa waddanka Soomaaliya waxaad qorisaa lambarkaaga 6999943 halkaana waxaad qorisaa number of contacts to create lambarada aad doonayso in lagu soo shubo uguna wuxuu ku soo aruri doonaa oo kaliya lambarkaaga waxa wato ama waxa u dhaw oo idil ayuu ku soo aruri doonaa wuxuu ku soo aruri doonaa qof walba furuu sagaal yahay ama qof walba u dambeeyo 49 dhamaan intaas oo kun qofood ayuu ku soo aruri doonaa hadii aad tahay saaxiib xiiseeya dumarka oo kaliya halkaan ka dooro female kaliya waxa ku imaan doono wixii gabdha ah 100 ayaan gashanaya ama 10 kadin waxaan taabanaya female wuxuu ii keenin doonaa oo kaliya wixii 10 qofood wuxuu ii keenin doonaa oo kaliya 10 qofood oo dumar ah create contact ayaan taabanaya daqiiqad kadib hawsheedu wuu dhameeyay wuxuu ku leeyahay ma doonaysa inaa WhatsApp kaaga soo furato si aad u aragto asxaabta aad cusub aad dooratay maya ayaa dhahaya hayaag bal aan ku tusiyo asxaabti markii hore ay ahayd 100 hadda inta ay noqotay bal aan ku dhufto contactiskayga waxa u jeedaa lambaro cusub oo tiro badan inay ku soo darsameen waliba ay socoto in asxaab kale oo cusub ay ugu soo darsamayaan waxyaabahan aan u jeedo ay ku qoranta unknown waa lambaro aan magac lahayn laakiin ah lambaro sax oo la isticmaalo bal aan ku dhufto kadibna all select aan taabto wow meeshan waxa uga jeeda 16,086 qofood markii hore waxay ahaayeen 100 haatan tirada isku bedelayna u jeeda waxa wad u leedahay inaad geyso ilaa 1,000,000 adiga ayay kuu xiran tahay sida aad rabto aniga intaan oo dhan haatan inta yarta aan tusayay ayay igu soo raaceen hadii muuqaalkan aad aragteen asxaabta khali waxaan ka raaligelinaa in hadii uu xiise gelin waayo raaligelin dhankayga aan niyiin biyo hadii uu raaligeliyo oo aad ka heshaana aad toosna u soo qortaan hadii aan sii wadeeno barnaamij kale oo qurux badan noocan ah aan idin keeni doono marka waxaan leenahay intaan kulan muuqaal noocan oo kale waxaan ka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.